magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay Marwaadnaadan Ismaaciil. Bandhiga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ah oo tiro badan iyo dadweyne kalaba. Marwaadnaadan ayaa waxay ka hadashay waxyaabihii ku dhaliyay buuggani, waxayna tiri dardaaranka aynu kaga tegayaa wax weyn inaan wiil iyo gabadhba waddankan miskiinka ah ee Soomaaliland jeclaado, bal halkaynu dadaalkeenna ku gaadhnay, bal hadda xisaabiya waxaad xisaabisaan marka mid ku yidhaahdo inuu waddankaaga kugu diro, ku yidhaahdo maxaad meeshan containers isugu xir kugu xidhan, maxaad ka doonaysaa meeshaan la aqoonsanaynin? Innaga is aqoonsan, innaga is aqoonsan, Ilaahay baa ila aqoonsan. Aqoonsigaa Ilaahay baa halkaa ku gaarnay. Aqoonsi bini aadam markuu doono iska iman, hadduu doono hadduu iman waayana dawaayeelkadii soddon sanood baynu ku nooleyn la-aantii. Marka waxaan aad idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah ee aada siiseen, eed xafladda nagala soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa gabdhihii Nagaal iyo kuwii la shaqeeyey ee maalmahanba nafta iskaga qabtay inay xafladdan soo qabanqaabiyaan. Waxaan aada ugu marti qaadayaa dadkii howlahan la qabtay, wax u daabacay, howlkan siiyey. Marwaadna Aadan ayaa goobta ka soo jeedisay kelmado dardaaran ah. Gabagabadii ayaa waxay dadweynihii ka soo qayb galay xafladdani u sheegtay waxyaabihii ay buuggani u qortay. Adna Aadan waa haweene wax badan ka soo qabatay caafimaadka haweenka iyo dhallaan. Waxaa kaloo ka soo qayb qaadatay siyaasadda iyadoo mar ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Adna Aadan Ismaaciil waxay ka dhalatay qoys aqoon leh oo ka soo jeeda Hargeysa, waxayna dhalatay 1973. Waxayna yaraanteedu wax ku soo baratay dalka Jabuuti, kadibna waxay deeq waxbarasho ka heshay dalka Ingiriis 1940. Oktoobar iyadoo soo baratay nursing. Waa gabadhii ugu horreysa ee Soomaaliya deeq waxbarasho dibadda u tagta. Waxaa kaloo shahaado caadi ah iyo mid sharafeedaba ka haysataa jaamacado ku yaalla dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Koonfur Afrika. Waxaan se doonayaa inaan dardaaran idin kaga tago. Waxaan buuggan bilaabay dhowr jeer, ayaan kala bilaabay oon dhigay oo intii waxaan qorayga lumeen, in badan cajaladaan ku duubay wayga masaxmeen way lumeen. Haddaan dib u dhegaystay haddana waxyaab badan baa ila noqon waayey oo aan haddana dib u masaxay oon dib haddana u bilaabay. Waxaan xusuusnahay 2005 anigoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ah, ayaa waxaan u duulay dalka Maraykanka dhowr magaalo, waxaan u duulay France. Hargab xun bay hayay, xumad bay haysay, haddana fariimihii waddankayga aan ka siday ayaa culays igu hayay. Waxaan diiday aan fasax qaato, waxaan horta bal mishinka soo dhamee. Markaan Hargeysa ku soo noqday ayaa xumadaan u soo dhacay. Subaxii galabtii anima subaxii wafdi Jarmala ayaa wasaaradda arrimaha dibadda igu sugayay, anigoo gariira iyo xumaday hayso ayaantan go-shaala isku duubay ayaan wasaaraddii tagay. Malaha 10 marar bay la joogeen, 10 saacadood bay galab igaga badnayd. Waan gariirayay haddana inay iga gartaan ma doonayn. Dhowr paracetamolna waan soo liqay, shaah iyo maxaan ku sinjibiil iyo toon iyo filfil iyo waxaana waa ka sii horreysiiyey. Yaan lagaa garan baan isla dhuux tagoogaa nagu sii dhaashday. Markay albaabkii ka waa la raacay, waa la garab galay, cisbitaal baa lay dhigay. Waxay meed waalan tahay, ma 5 maalmood baa namoniya ku haysay. Namoniya waxay ii haysaa shaqaalihii caafimaadka isbitaalkayga joogaan. May waa fiicnahay, waa fiicnahay, that's okay, I just have a cold. Waa little bronchitis weeyaan, dawooyinkana ma jecli. Calaa kulli xaal waa lay daweeyey. Qasab baa 2 toddobaad laygu hayay London. 2 toddobaad ayaan fikiray, hadii iminkaa aad
تتقد اللاج لهيد وحي كسوم مري أدون كاغا أوردن وادلا دمان لهيد مركاسان بلابة إنان دوغن بلابة انقرو 2005 دوري طبان كاسان لغود مران لبا حاشي القرو مران بلو إلوبو مران أيو أيهيد waxaan doonayaa buugana inuu ahaado inuu ka hadlo taariikhda dalkayga Soomaaliland adna aad waa shakhsi taariikhdayda Soomaaliland il xaqiray il caburiyay il mansaxay ayaan doonayaa in xaqiiqda dalkaygu wuxuu yahay in la arko la ogaado waxaan doonayaa inaan cidii akhristana aan ku beero ugu beero kalgacayl inaan ugu beero kalgacayl dal wanaagsan oo aanu ka dhalanay laakiin si aan la marinin waajibaadkiisa aan la marinin waxaan kala doonayaa inaan la dardaarmo hadii halka arday ku jirto ama cidii danaynaysa bina aadamka أما عدي كهول قشة إن يضبك أشقيا إن أن تردارا كان وقتها يا أوي هاي قفك بكاد أشقيا نيسا ها إيجن قارقة كاني ها إيجن بانغ العقد أطال ها إيجن حريرت أي حرمتها أمو حرين هاي waxaad ku xisaabtantaa qofkaas markuu isbitaal la keenay inuu horta go'aan adag gaaray in isbitaal la geeyo iyo in kale hadii ay tahay qof uur leh waxa laga yaabaa inay tashi badan la yeelato dad badan isbitaal ha tagin waxba kuma hayaane toban cisha la fooshaa ayayda way ka dhalin bal horta aanu sugno bal horta ninkaagu ha soo noqdo bal waagu haynoo baryo bal horta roobku ha qaado bal horta qorraxdu ha soo baxdo by the time waqtiga ay ku timaado waa waqti ay ka maarni weyday oo ay isu kaa dhul dhigtay oo ay ku faydatay oo ay dhibaateedii kuu sheegatay waxay markaa ka mudan tahay ixtiraam waxay ka mudan tahay kalgacayl waxay ka mudan tahay soo dhaweyn waxay ka mudan tahay oo ka sugeysa xanaano waxay ka doonaysaa inay ka arabto indhahaaga ka arabto inaad u damqanaysay iyo in kale inaad bogsigeeda dan ka leedahay inay kaa dareento weeyaan waxayd kaa doonaysaa wixii ay kaa filaysay oo dhan inay kaa hesho ee wanaagsanaa markaa ixtiraam weliga ha iloobi qoftanoo weysu kaa dhul dhigtay waa kuu magan waa magan kuu soo gashay oo gurigaaga timid waa kuu marti waa kuu magan ixtiraam bay kaa mudantay soo dhaweyn dardaarankayga gunta haddaydanaan soo dhaweynta qofka iska u heli karaynin shaqo kala doono wastaad noqo nijaar noqo waxaad noqotaa meeshii kale quruskaaga ilaahay dhigay ka doono laakiinse dad buka oo jiricsan mid baa qodhmuun mid baa dheecaan ka socdaa mid baa malaxi ka dareereysaa mid baan nabarkiisa dirxigelayaa mid baa kugu mantagaya mid baan xejisan karayn waxyaabaha aynu xejisanno ee aynu basrinay meel la tagnay albaabka hoosta ka soo xidhanno ay ka dareerayaan oon xejisan karayn xusuuso inay qof in qofkaa waxaas ka dareerayaan inuu sidaada mar nadiif ahaa
shaqadeedii ugu horeysay waxay ka bilowday hay'adda WHO 1956 iyadoo tagtay dalka Liibiya waxayna joogtay 2 sano iyo bar 1979 waxay bilowday cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Heedna Aadan ee ku yaala magaalada Hargeysa 2002 waxay noqotay wasiirka haweenka ee Soomaaliland waxa kale ay qabatay wasaaradda arrimaha bulshada sidoo kale waxa ay qabatay wasiirka arrimaha dibadda 2006 wixii ka horeeyay waxay ahayd haweenada kaliya ee wasiirka noqotay Soomaaliland madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siraayi waxa uu magacaabay inay horkacdo waftiga Soomaaliland u matala wadahadallada ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha haatani talada dalka Soomaaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gudoomiye uga dhigay gudida ictiraaf raadinta ee Soomaaliland soddon loor oo ku daafada meesha laga raray ayaan anigu 20 sanood imika u hoyanay oon deganahay oo ii hoy ah oo ii guri ah oo ii cisbitaal ah oon deganahay way waxay ingiriisku af ingiriiska haddaan ku yidhaahdo if it's good enough for you it has to be good enough for me too aad baan u qushuucsanahay dhowr jeer waan iga oohin gaadheen taa waana kulay waana ka goosan doonaa maalin waan ka goosan doonaa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa kelmadihii wanaagsan aad tiraadeen ma wada geeyo waan camal xuma shaqaalahay gaba weydii aad baan camal xuma laakiin waxaan diidaa waxa qalloocan waxaan diidaa waxa sigsaaga ah imise jeer bay maqlaan anagoo miiska garacayo stupid idiot maxaad waxaa u samaysay waan camal xuma laakiin waxaan weliba ka sii caroodaa qofka aanan ka filayno qofka aan jeclahayba u sii caroodaa markuu wax khalada sameeyo kaasaan ugu darna kastuubrikaa badanaa waqti badan iskagama lumin halkaas waa bilaa fayda kaasu fayda male waqti iskaga lumin laakiin su qofka burkaygu ku badan yahay ee nafta yaroo keena waa qofkaan leeyahay you can do better than that sida waxaas kamaan filayn waxaan ku hadla garan maayo waan qushuucsanahay waddankayga aan jeclahay ila jeclaada buuggaasna waxaan rabaa inuu u hiiliyo ummadayda kuwaa la xasuuqay inuu u hiiliyaan rabaa agoonta aabbayaashoo la dilay inuu u hiiliyaan rabaa umulihii la dooxay inuu hiiliyaan rabaa kuwii jasiiro la geeyay la dooxay inuu hiiliyaan rabaa dadkaa guryahoodii intay ka baxeenee dukaama aroosyo taaluu soo xiirnayay oo arooskoodii u diyaar garoobaya weli gurigii ku soo noqon ee weli la sugayo ayaan rabaa inuu buuggaas u hiiliyo dulmiga Soomaaliland laga galay ayaan rabaa inuu buuggaas u hiiliyo waxaan doonayaa inaad idinkuna Soomaaliland wada hiilisaan Layla Adan Farax TV Gaysta Hargeysa.